gudoomiye baarlamaanka waxa furtay asoon koorm lahayn sharciguna kuma ogola qodobada dastuurkuna kuma ogola xeerasoodkuna kuma ogola caada ka dhigatay waxa caadeysatay maalin ilaahay keenay baarlamaanka in koormkiisa uu dhameystirneen afurtid gudoomiye qodobka 78aad faqradiisa koowaad iyo talabaad waxay sheegaysaa qofka hadlaya xildhibaanka inuu iska qoro xoghayaha iska qoro gudoomiyuhuna uu yeeriyey inuu maxaa leeyahay qofka la yeeriyey meel ay ku taalo ma jirto waxayna keentay cadaalad darro in xildhibaankii la rabo loo yeero kii la rabana aan loo yeerin kii la dal laga leeyahay la soo hormariyo yey keentay dhammaankan aad maanta hor fadhisid sharci kuma hor fadhisid qofkii uu horreeyey ee baarlamaanka xeerosaadkiisa si bareera u shabiye gudoomiye waa adiga gudoomiye hadaan kuu sheego haddaan kuu sheego xeerosaadkayaga qodobkiisa 17aad wuxuu sheegayaa xilwaayidda gudoomiyaha waxaa ka mid ah haddii gudoomiyuhu dhinto xilka waa weynaa waxaa ka mid ah haddii gudoomiyuhu xeerosaadka iyo shuruucda dalka ku xadgudbana xilka waa weynaa uma baahna muushi xataa uma baahna gudoomiye baarlamaanka waxaa furtay asoon koorm lahayn sharciguna kuma ogola qodobada dastuurkuna kuma ogola xeerasoodkuna kuma ogola caada ka dhigatay waxa caadeysatay maalin ilaahay keenay baarlamaanka in koormkiisa uu dhameystirneen afurtid waa wax qasad looga dan leeyahay oo looga dan leeyahay inaan baarlamaanku uusan koorm yeelan haddii baarlamaan ku furmaayo intuu rabo ku furmaayo mudane gudoomiye waxaad soo xigatay qodobka 25aad faqradiisa 5aad ee xeerosaadka qodobkaasu keliyata wuxuu khuseeyaa hal item oo keliya yuu khuseeyaa wuxuu khuseeyaa ajendihii horey u socday ansixin labaad uma baahna keliya khuseeya laakiin qodobka 27aad ee xeerosaadka golaha shacabka wuxuu sheegayaa qaabka ay u shaqeeyo golaha uu shaqeynayo wuxuu ka bilaabanayaa marka ugu horreysa inuu gudoomiyuhu afkiisa ka sheego kooramku intuu yahay waa inuu gudoomiyuhu golaha soo fariistaa gudoomiyuhu golaha fadhiya shirka lama furi karo markuu soo fariisto waa inuu kooramka afkiisa ka sheegaa ilaahay baa ku dhaar sheeg weligii maka maqashayn shaqaadin oo noo sheegaya maxaa la yiraa kooramka fadhiya noo sheegaya qodobka 2aad oo ku xiga waxa weeye akhrinta aayadaha quraanka kariimka qodobka 3aad wuxuu yahay in la ansixiyo ajendaha kaasa qodobka 25aad oo ajendaha kaliya ka hadlaya wuxuu leeyahay mar haddii horey loo soo ansixiyo ansixin labaad uma baahno markaas kay bacda shuruudu ku xigtaa gudoomiye baarlamaanka xeerosaadka waxaa noogu taala saacadda shaqada inay ka bilaabanayso 9ka subaxnimo inuu gudoonka laga rabo halkaa inuu soo fariisto 10ka subaxnimo inuu gudoomiyuhu furo golaha haddii kooramku dhan yahay 10ka subaxnimo haddii uusan dhammayn hal saac inuu ku daro 5 saac haddii la gaaro qodobka 23aad baa sheegaya 5 saac haddii la gaaro kooranku inuusan dhammayn in la xiraa loo baahan yahay gudoomiyuhu sharcidan ugu maamulaysaan kaarnaa noo sheegtid oo aad baarlamaanku gudoomineysid baarlamaan aan kooramkiisu dhammayn maalinkii aad uga rabtidna inaad tirahayd maxaa la yidhahdaa waa shaqaynaya maalinkii aad rabtidna inaad tirahay ma shaqaynaayo wax shaqaynaya maaha gudoomiye taas waa midda koowaad midda labaad soo artay waxaa maalintii dhoweyta oo la xiraya baarlamaanka halkaa aan taagnaa xildhibaan saajid oo loo yeeray oo inuu hadla loogu yeero maanta inta markii golaha la furayna xildhibaan kalaa loo yeero oo laga hormariyey oo la rabay inuu baarlamaanka wacdiyo gudoomiye qodobka 78aad faqradiisa 1aad iyo 2aad waxay sheegaysaa qofka hadlaya xildhibaanka inuu iska qoro xoghayaha iska qoro gudoomiyuhuna uu yeeriyey inuu maxaa la yiraahdaa qofka la yeeriyey meel ay ku taalo ma jirto waxayna keentay cadaalad darro in xildhibaankii la rabo loo yeero kii la rabana aan loo yeerin kii la dal laga leeyahay la soo hormariyo yey keentay gudoomiye geesahaaga waxaa fadhiya 2 gudoomiye ku xigeen yaa geesahaaga fadhisa maxaa diiday inay magacyadaagu yeeriyeen waa ku kalsoonnahay waa dooranay waa aaminsannahay maxaa kalifaaya inay xildhibaananta halkan fadhistaan ay qofkay rabaanna u yeeraan qofkay rabaan iska daayaan gudoomiyow waxaan kaa cabsanaynaa xeendaabka sharciga kusoo laabatid inaan nagu maamushid sharciga nagu maamushid inaan nagu maamushid xeerosaadkayga golahu sida uu qabay inaan nagu maamushid internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 mbps ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah
كهذا البلاجه